daawadayaal kusoo dhawaada saxaafi filimisbaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arimaha bollywoodka ee dalkaasi hindiya daawadayl banaamijka waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caankasalmakhan oo kamid a aktarrada shirkada bollywoodka maalmahana filinkiisa raystri uu noqday filinka ugu lacagaha badnaa ee lasii daayomltraayaa waxaa barta sirjigaraysad magaciisa waxaa ku soo baxaya bad pollywood actor hadaad weydiisad actarka uguxun aktarada bollywoodka sawirka jilaagacaanka ee salmakhan ayaa soo boodaya hadaba arintan ayaa waxaa lagu baahiyay faraha bulshada ee haday ahaan lahayd twitter haday ahaan lahayd instagram iyo aalad walbaoo lagu wada xiriiro waxaana la sheegay in hadii aad raadiso actarka ugu xun aktarada shirkada bollywoodka amaa bad ollywood actor waxaa kuusoo boodaya sawirka jilaaga caanka ee salmakhan sawirka salmakhan iyo aktarka ugu xun agtarada shirkada pollywoodka oo israacsan oo googla siirjiga saaran ayaa waxaa lagu baahinayay warbaahinta waxaana la sheegay ma jiro shaqsi afka ka yidhi aktarka aktarada olwoodaoguxun waa jilaga salmaan balse google sababta uu calaamada noocaana u saaray amaba ugu seefgarey inuu yahay jlgctarkaatarada shirkada olwooda uguxun ayaa la garan layahay ma waxay tahay maqalada ugu badan ee ay ku qoreen warbaahinta dalkaasi indiyo inuu yahay jilgacank ee salmaan aktar xun miyaa googla siirjiga uu seefgaraystay mise waa magac gooniya oo iyaga ay bartilmaameed kaga dhigeen jilaagan arrintan ayaa la kala garan layahay ilaa haatana shirkada googalka kama aysan jawaabin eedeymahan balse salmakan laftiisa ayaanan ka hadlin balse saxaafadda dalkaasi indiya ayaa puunpuuninaysaa kuna tilmaamaysa in aktarkan uu yahay aktar xun markii dhinacyo badan laga fiiriyo aktarkan xoogaa dabaacadiisu waa ay qalifsantahay oo waxaa la sheega inuu yahay aktar kulkulul jawaab celintiisuna ay noqoto mid deg dega oo

balse jilaagan iyo filinkiisa cusub ee rsr ee khalaliyay id iyo dhammaanba filimada indiya kasoo baxa ayaa waxaad moodaa in lagu dhaleecaynayo maadaama filikan lacaga badan ay kasoo haroodeenrikood cusubna u dhigay manweli kama uusan jawaabin waxauuna wataa hawshiisii filinka ahayd oo weli filikiisi ayaa tiyaatarada dalkaasi indiasaaran hadaba daawadayaal barnaamijka aynu kaga hadleynay jilaagcaankaee salmakan oo noqday aktarka ugu xunaag tarada olwoodoou aqoonsaday shirkada googlka u aqoonsantahay